دولدها ايتوبيا يا الجيريا وحي عديين اي كورو قاضيان اسكاشيقا لبقية سود كاي ودحيا سي واحترو وقويشو نبادة جيسكا افريكا وزيركا رمها ديبادة ايتوبيا تايا اتسيا سلاسي ايادقي سي الجيريا احمد عطاف وكولان كويشي مقالدا نيوك دالك امريكان كا ايقو كاقيب قالي يمرتدا ساقالية دوباتنا دي قولها اللوردن يهاية جمعية دا قرومها كارد حيسا ايا وحي كوضا هالدين مصاليح دا ودامدو دا xiriirka u dhaxeeya Itoobiya iyo Algeria ayaa mid muddo dheer soo jiray waxana xukuumadda adi sababa ay sheegtay inay ka wada shaqeynayaan amniga iyo nabadda gobolka geeska Afrika Algeria oo ah dal ku yaalla waqooyiga Afrika lama oga doorka uu ku leeyahay gobolkani Itoobiya waxay doonaysaa inay taageero diblomaasiyadeed ay ka hesho Algeria oo xubinka golaha amniga iyo nabadgelyada midowga Afrika sanadkanina kursi aan joogto ahayn ka heshay golaha amaan ka jamciyada qurumaha ka dhaxaysa xilli Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku dagaalamayaan saaxada diblomaasiyadda ee caalamiga ah kadib markii Itoobiya horantii sanadkani ay safkaradkii badda la saxiixatay Soomaaliland talaabadaas oo sharci darro ay ku tilmaantay dawladda Soomaaliya Algeria waxay tartan ay kula jirtaa wadamada Masar iyo Morocco waxana ay doonaysaa inay xuluufa ku yeelato meel ka baxsan dunida Carabta waxa la og yahay in xiriir fiican uu dhaxeeyo Itoobiya laakiin Soomaaliyana waxay hore ula lahayd xiriir adag waxana dhowr jeer ay ka qayb qaadatay dadaallo lagu caawiyay Soomaaliya Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121